siyaasiga Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Yaasiin yare oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal International Airport ku soo dhaweeyey dhallinyaro, aqoonyahan iyo waayeel, kuwaasi oo kaga hortagay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Madasha soo dhaweynta siyaasiga ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhaweynaya siyaasiga, kuwaasi oo ku soo dhaweeyey in siyaasigu mar kale uu ku soo guryo noqdo dalkiisa hooyo. Maanta halkaa waxaan u taaganahay siyaasigeena weyn, marna waa awoogay aniga, marna waa awoogay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaagii hooyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta bisha 24 tahay, waxaan soo dhaweynaynaa siyaasi Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo ah siyaasi la dareena bulshadiisa, ku soo dhawo dalkaaga hooyo. Waan ku faraxsan inaad mar labaad iyo mar saddexaad baad soo dhawaato. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim inaad noqoto mid ka qayb qaata wadajirka iyo isku haynta bulshada aad matasho. Ku soo dhawo waddankaagan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saaka halkan waxaan ku soo dhawaynaa taariikhdu tahay 24-kii bisha bishii labaad 2022-ka. Siyaasi Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo kasoo kaxitamay dhanka iyo Ingiriiska. Siyaasiga waxaan leenahay soo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow. Waxaad kusoo beegantay xilli siyaasadda dalku ay u baahnayd oo ururadiina la furay. Maasha allah, soo dhawow waan kulanaa adeer qaali. Welcome. Asalaamu calaykum. Maanta oo bishu tahay 24, waxaanu halkan isugu soo baxnay inaanu soo dhaweyno siyaasigeena Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo ilaahay nabad qab keenay dalkiisii hooyo. Anugu hadal kale umaan kicin, laakiin waxaan leeyahay soo dhawow Cabdicasiis, si fiican oo kalgacal iyo walaaltinimo iyo qalbi furan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay siyaasiga Cabdicasiis Yaasiin Xuseen, isaguna ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan uu dalku ku sugan yahay, isla markaasina u mahad celiyey dadweynaha kala duwan ee madashan ku soo dhaweeyey. Kolley hadal badan geli maayo maanta. Xilligi kambeyn laguma jiro, laakiin saddex qodob baan dul istaagayaa. Saddexda qodob waxa weeye hambalyeyntii baarlamaanka Ingiriiska iyo ururada dhowaan la furi doono insha Allah ayaan taaban doona haddii la yidhaah. Haddaan ku horeeyo hambalyada baarlamaanka Ingiriiska ee dhowaan ka dooday qadeedii Somaliland, waan halkan banka hambalyeynayaa. Waxaan kale oo aan halkan bulshada reer Somaliland aan fariin uga furayaa, maadaama ururadii la furayay bisha May in ay ka fiirsadaan cidda horjoogaha u ah urur kasta oo qofkaas waxay weeye waa qofka hadhow tan noqon doona qofka waddanka hogaaminaya. Marka in aada looga fiirsado ayaan u soo jeedinayaa. Qodobkayga saddexaad waxa weeye waa abaaraha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu ka jabiyo abaaraha iyo sixir bararka dadka isu raacay. Dhammaan bulsho weyn tan waa salaamaya reer Somaliland meel kastay joogaan. Wadadan u jecel, aada u jecel goba samir badan. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.